wasiirka cusub ee wasaaradda amuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Ciise Kayd Maxamuud oo dhowaan madaxweynaha Somaliland xilkaasi uu magacaabay oo warfadiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahadceliyey xilkaasi uu magacaabay. Ka hadlayaa inaan baan u jeedaa inaan mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo aan ugu mahadnaqayo magacaabista xilkan culus ee wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxaan u arkaa in ay tahay mas-uuliyad culus oo dalka iyo dadkaba qiimo u leh. Waxaan u qaadanayaa markaa sida ugu siraysan shaqadaas aan u qabanayo oo aan kartideeda iyo aqoonteediba leeyahay. Markaa sidaas daraaddeed aad iyo aad baan maanta ugu mahadnaqayaa madaxweynaha bishii September 2nd labadeedii ii magacaabay wasiirkaas. waxaa kaloo mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka cusub ee lay magacaabay Lane Cabdinaasir oo maanta kulankii ugu horreysay yeelanay. Marka intaasaan rabaa inaan saxaafadda la wadaago. Xariir koosaar wararka telefishinka Star Hargeysa. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisowlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil group.